xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyihii hore golaha deegaanka, guddoomiyaha cusub, golaha cusub, golihii hore ee deegaanka, madaxda qaranka ee kale fadhida, oday Cali Warren Cadde oo nagu soo biiray oo nala fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiin, salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xafladdan qoladii inoo soo abaabushay, raggii halkan ka hadlayna si aad iyo aad u fiican ayaa looga wada hadlay. Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha cusub guddoomiyahoodii maayarkana ah iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu sagoteynaa golihii hore, waxaynu soo dhoweynaynaa golaha cusub. Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer bini'aadmiga, dowladaha, mar walba qarannimada waxaa lagu ilaashadaa, taariikhda qarannimada lagu ilaashadaa. Qaranka aan taariikhda lahayni waxa uu noqdaa qaran lumay. Waa sida ay ku luntay xorriyaddeennii 1960-kii aynu helay. Maanta Soomaaliland waxaynu joognaa maayarkii hore ayaynu maayarkan u kala wareejinaynaa. Dhammaan 23 degmo doorasho ayay Soomaaliland leedahay. 22 degmo doorashay doorashadii ka dhacday. 20 degmo ayaa gole degaan laga doortay. 3 degmo ee haray waxay noqonaysaa meeyaradooda lama dooran, golo la doortayna ma leh. Wasaaradda Daakhiliga magacaabaysa iyaga meeyaradooda. Maalintii u horreysay ee Soomaaliland lagu dhawaaqay, ee burco lagaga dhawaaqay shirweynihii aasaasiga ahaa ee madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu doortay, ilaa iyo maanta maalinba qof baa mas-uuliyadda soo haya. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu bare saab yahay, hadduu meeyar yahay, Soomaalilandan maanta aynu arkayna ee laamiyadu dhex yaacayaane laydhku ordaaya ee sidan ah, Soomaalilandan iskama imanina nin waliba maalintiisa inbuu kusoo daray. Cabdiraxmaan intiisiibuu kusoo daray, maxamed ibraahim cigaal intiisiibuu kusoo daray, ilaahay labadaba ha u naxariisto, daahir riyaale intiisiibuu kusoo daray, axmed siilaaye intiisiibuu kusoo daray, muuse intiisiibuu ku daray oo halkiibuu ka wada. Maayarada iyo magaalooyinkuna waa isla wada mid. Xilli baa jirtay de magaalo aan Hargeysa magaalo ahayn. Waxaan xasuustaa nin Faysal la yidhaahdo Cawad Samad oo reer Norway ah, oo raggii maxaan ku dhahdaayey Soomaaliland ee dadkii qurbaha hawsha ka waday ayaa wuxuu inoo keenay qoladii u horreysay oo reer Norway ah Soomaaliland u kaaray. Waa 1990 bilowgii, Hargeysa wada burbursan bay arkay. 3 ka midaba kooma galen xadintii, si allaale si aanu nidhaahno aanu garan weyno. Dhakhtar mele la geeyo, farmasi dawo laga soo qaata ma leh, meel la mariyo ma leh, meel dayaarada aanu dib u saarno ma leh. Waxa weeye yabyabkaasay ku soo socotay. Maantana meel aad iyo aad u fiican baynu maraynaa. Waxaynu la soconnaa sidii raggii hore uu sheegay, doorashadii maanta aynu galay aad iyo aad baa dunyadii oo dhamma inoogu markhaati furtay. Waa doorashadii ugu horreysay ilaa 110 qof oo goobjoogayaale ay inoo yimaadaan, oo 130 ka midihii ay dowlada ka socdeen, oo 8 ka midihii ay full ambassadors ahaayeen. Waxaan ka warhaynaa dowlado kale oo doorashooyinkoodii iminka la filayo inay dowladihii midowga Yurub iyo Maraykanku lagu yidhi dalka yaraan la aqoonsanin ee Soomaaliland doorashadii uu qabsaday oo kalaan laydinka raba. Soo maaha inaynu hara u wadno. Maanta ninka Soomaaliland ee doorashadeennii gargaroocanaya waa nin aynaan dariiq wada haynin. Soomaalilandna waxaan leenahay maanta Cabdiraxmaan, aan wasiirkiisii baan ahay, intaa 3 sano soo maamulayo soo xukumayay, sidii dadkii hore u sheegay, run ahaantii waxaan ka markhaati furayaa inuu qof aad iyo aad u degan yahay.
قفائد المسؤول أسأل كيدنا وحال لأن هذا الليدر شبكة أما هو قامنتا أساس كوغوة إنو حوية إنو قفكو الدقناش ليحي والله عايا والله ماغيا والله حمينيا والله حمانيا وحال غيابا بركة إما كدانو هدانو الوزير هينو سياسة دان كوتشرينو كوريجي هو يدي هدان اسكتكو ولا والله يلا حد ليا دم حال يلا حد ليا مشغل مشغل اللي يقول لي وايه ما كنت عيد بان مامورا حول بان مامورا مدحوينو عيد بو مامورا سيلاي عيد بو مامورا ريال عيد بو مامورا عقال عيد بو مامورا مسبح عيد بو مامورا دنو البلد كوريجي اسكتكو عيد ماقي ميسو مسؤولية اللي ذا شبكة قواعد كيدا أركان تيدا وقوه الرئيس هو حوية إنه قفك قفك مسؤول كأيه قاميه إنه لي هاي الدلقات سياسة دا روحة لينا هذا علمك سياسة دا داتك نهارا وقوم مرينا وحينا هذا بروتكس is all about tolerance سياسة دا قبل كيدا بواعد كيساشو وانا عيسا دايات كيسو هذا سؤال دون طيب والوغو مدهرات يا والوغو ماغي دايات كيسا هذا سؤال دون طيب عبد الرحمن وحنا لا يا آدي آد بعض ما حسنت هاي دانو الكبر هيا قلب كي مكان كي يلا ولا فر مليون يا جوجو لا فر مليون يا جوجو ويا على ورا العداء وزيرها قلب كان مركاي كي سدين وزير دي يجو ريجي أو على كم دي هاي أسين فرتون كم دي هاي دور كم دي هاي آدي آد بعض ما سيهن وقرو يسوليب كا نو الباب بريتو متكلا لوسي ليبيا عبد الكريم احمد موجب ما لنا دوبه انه هلكن سوف نستنى انه ايو سوكو حلكي وريتشين ايه كاكد بيانا ما لنا دوبه سي وريتشين ايه ادي ادو حنو قوم هاد نقايا عبد الكريم قدوم يكو حيينكي اما يكو حيينكي قولها الدقانكا قوليه هوري قولها الدقانكا سي ادي ادو في عم بوصو شقايان حلكي بيو نقو سمين ما انت هنتي بيو نقو وريتشين ادي ادو حنو قوم هاد نقايانا وحين الله أن محانك ولا هذا ياد ياد بقول ما زنتين قلا عصب حن لين وان السود وين هنا قلا عصب سيدا يجو بس شاكن حول بدن بلال جسوا بيا حول بلال بي بلال قاعدين سياسة دو بلال قاعد كين لا دحي مرك الله ترتم عيد النور وب بلال قاعد كيسو شيء جيا إلى وحين نقبرين نين ولا يسهلون لكن وحن لين نحي وحن لقيا با بلنقاد كين لام يورد ما يسانا إنا قاردين كوسو فرد حمادان وايد الفلون كري ويدان عيب معها لكن واحد إنه ربنا إنا الددالان إنا كان واحد الله ربا إنا إنه لدد الله الله شقينه قولهن وقولك صوب بحي أحساب سياسية ترتب سياسية صوب قري صول الله الله مي دو نتردنا إمي كصوب بحدي سقال بقول يا جوجو قف أيا كتر تمي قلاياشي برلمانكا يا قلاياشي الدقالك دو دا نايمكا دق مدى انا وقو بضان تطبيع تمن بي لدي وانو يريني دق بوي كي كلا سدح سدح يا تمن بي لي هنا اهد اها اكوبيا لو اتنك اهان شري هرقيسة شغلي لا اتن بي اهان شرتي ما انت قلاها هلكم فرديا ماها حل ما ندي كل مية كسوب حي ماها كوي أعد كسوب حينا ماها كوي وداني كسوب حينا ماها ساعدنا يهلك فرديان إلا داري أي مير كدورتين وحاي كمدي وحاي يهين قولها ديغان كمقالة هرقيسة مقالة هرقيسة وحاي كسو قيسة وحا قبض أيغو أقولها هرقيسة وحي ندوني نامركا سيدا يتاو قتان وين الجرام مدا يسن نقدان إما كوحوية سيد جلها بعرمان كوكلة وجرا يساق إجمن شروع ده أيجو كوش قيان كبدان وجرا إجمن سياسة ده أيجو قعنت كوهيان سياسة كسر رئيس أهير قرنا مرر كقار كود بحي يجو نقرا يان قراء نيوان يبقى حسب يصير دفاع عيو لكن نمان كان النمان قراء حسب كود يدفاع عيو معه الرضا إنه كسر إلى إنك حسب النمان لا يمات أنا وزير كودية وإنه كسر إنه وحنا لنا المركز
magaalada Hargeysa waxa ay sugeysa ee golihii deegaanka Hargeysa sugeysa Cabdikariin Axmed Mooga gudoomiyaha inta golaha deegaanka isaga mayorka Hargeysa may wada dooran de xisbibu ka ayuu ka soo jeeda mayorku xigeenku xisbibu ka soo jeeda laakiin imika wax yihiin gudoom Cabdikariin waxa weeye waa gudoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa waxaan u yahay mayorka magaalada Hargeysa labada sharci buu leeyahay sharci qoraba iyagu ku shaqeeyaan sharciga ay ku shaqeeyaan waxa weeye waa law number 23 sharciga 32aad 2019 kaasay ku shaqeeyaan kaana waxa ku maamula wasaaradda arrimaha gudaha waxaan jecelahay marka wasaaradda arrimaha guduhu way la shaqeynaysaa shaqaalaheeduna wuu la shaqeynayaa bare saabkeed iyo maamulkuna wuu la shaqeynayaa waxaan doonaynaa iyaguna inay wada shaqeeyaan golahani wuxuu macno yeelanayaa markuu wada shaqeeyo golahan wuxuu ka duwan yahay dhammaan golayaasha 19 magaalo ee kale ee dalka meeyarada la doortay iyo golaha la doortay waa loo tartamay meeyarkan iyo meeyar ku-xigeenka 17 xubnood ee goluhu way u codeeyeen cabdiraxmaan iyo qoladii loolanka ku jirtay ee xaggooda wax ka doonaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya quruxda golahan maanta waxaa leh ninka lagu dhahdo cabdiraxmaan sooltalku hadday xisbiga tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday anigoo wasiirkiisiya tahay iyo hadday xubnaha kale dowladda tahay cabdiraxmaan waxaa la yidhi waad hadhaysaa cumuqda way iska yara muuqataa marka nin wax doonaya uu yimaadee laakiin waxaan ka markhaati furayaa inuu ninkaasi si ningoba a yeelayo aanay wejigiisana ka muuqan ficilkiisana ka muuqan annakana uu naga qaatay cabdiraxmaanna inuu la shaqeeyey oo golihiis la israaciyey oo golihii oo midaysan dabadeedna maxaan ku dhahdaayey ay golihii yimaadeen sidaa lagu doortay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka cabdiraxmaan kelmad quraan odhanaya goluhu siduu maalintii kuugu codeeyey cabdiraxmaan leeyahay cabdikariin aynu hawshaa uga soo shaqaynay sidii baa lagaa rabaa inaad golaha ku hogaamiso cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeyarka ka sokow in lagu doortaad golaha ka mid tahay xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso waayo aragnimadaada ku kordhiso talooyin waxaad u baahata aad siiso waxaa soo hadhay dadkeenna kale waan la qabaa cabdikariin hadalladii uu halkan ka yidhi dayna axmed mooga lacag lama imanayo de isagu jawaabkiisa uu ka keensaday Hargeysa Hargeysa waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan boorama dadkeeda burco dadkeeda ceerigaaba dadkeeda laascaaro dadkeeda waar haddaynaan cashuur bixin daya wax kuu qabanaya ya dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo ganacsatada waxaan leenahay cashuurta bixiya ganacsatada cashuurta la qaado waxaa ugu badan cashuurta baayac mushtariga dhexe iyo baayac mushtariga dadka hoose ee dayartaa waxaa wax ka qaadaso kuwaas uguma badna cabdiraxmaan miyay socon karaysaa islaanta waratada fadhida cashuurta la cashuuro inay Hargeysa fooqiyo ku yeelato miyay soconaysaa tijaarteedu waxaan leenahay waa cashuurta bixiya oo mashaariicda horumarka ka qayb gala oo maxaan ku dhahdaaye maamulka ka war haya oo nimankan waxaad ku tiraahdaan waar maxaad meesha ku haysaan waar maxaa idin hayaan waar halkaa ka dhaqaaqi kari laadihiin ayaynu doonaynaa waxaan ku soo ururinayaa dadka aad iyo aad ka soo qayb gala xanuunta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin xilligan aynu joogno Somaliland waxaynu keliya aynu hore ugu soconaynaa innaka oo gacmahana ishaysanna innaka oo midaysan macnaha maaha inaynu maxaanku idhaahdo ayay isku wada raayi nahay laakiin danka qarankaynu ka midaysannahay axsaabta siyaasiga waynu kala ahaanaynaa waynu kala nahay laakiin maxaa diidaya ninka wadani iyo ninka ucid iyo ninka kulmiye ama gabadha
in ay dariiqa horumarka dalka ay wada maraan. codkana hadda aan dadka kale xidxidano nidhahno annaka nasiib waar qoladeeda kulmaya annaka ka wanaagsan kuwan wadaniga iyo kuwa cidka annakana doorta waar qoladeedan wadani annaka kulmiyaha ka wanaagsan oo codkana siiya dariiqay noo furanaysaw kaasuun ma aha siyaasadda cadaawadda ku dheehan iyo siyaasadda maxaan ku dhahdaayey caytanka iyo yooyootanka ku dheehan iyo siyaasadda aan maxaan ku dhahdaay wax badan kordhinaynin waxaynu u baahanay somalilan inaynu ka korno sanadka korriimadeenna aada bay u muuqatay maa dareemaynin dadkeennii doorashada ku jiray kuyuuga markay ku jireen yaa wadanaya yaa kulmiyaa yaa u cida meelna kumaad kala garanayn siyaasaddaasaynu hore ugu maraynaa golahan deegaanka waynu la shaqaynaynaa golayaasha deegaanka guddigood waxaan leeyahay kula dardaarmayaa waxaan ku dhahday si midaysan u shaqeeya magaalo walba waxaan leenahay deegaankaaga la shaqee maanta hargeysaynu joognaa waxaynu leenahay magaaladani waa hargeysa waa caasimadii waa dhabda xil kuwa magaalooyinka kale ka weyn baa qaranka ka saaran waa meesha laynoogu imanayo waa meesha adduunyada kale inoogu imanayso waa meesha wejigeennu ka muuqanayo hadday nadaafadda tahay iyo hadday maxaanku dhahdaaye dhirbeelista tahay iyo hadday waxqabadka tahay waxaynu u baahannahay in horta da uu qofku waxqabto ninkii nin aada loo ammaano oo madaxweyneyaashii maraykanka soo maray oo kennedy la odhan jiro lixdankii ahaa madaxweyne oo madaxweyneyaasha maraykanka uguna da'yaraa ninka ragga aadka loogu ammaanana ahaa ayaa halhays iminka aada iyo aada loo dheegto ayuu sameeyey wuxuu yidhi qof kow adigu ha isweydiin wuxuu dalkaagu kuu qabanayo laakiin waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qabanayso war miyaynaan intaa isweydiin karin hablaho miyaynaan intaa isweydiin karin bal iminka waxaan leenahay ragga hablaha ka dadaal badane bal xagga dadaalka hablaha ka bilaaba aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa hablihii sanadka waxa la doorashada ka qayb galay.